caafimaad ku waashay uu dareemi karo ruux waaye isla markaasina xanuun haleelay axmed cali saciid waxa uu ahaa arday ka barta quraanka kariimka deegaan miya ku dhowaan muddo waxa uu jiifaa xanuun haleenay kana yeelay dhulyaal kana hor istaagay barashada quraanka kariimka waalidiinta dhalay wiilkani waxay sheegay in xaaladiisa caafimaad dalka waxba lagaga qaban karayn isla markaasina dhakhaatiirtu sheegeen inay biyo caloosha kaga furan yihiin dalka dibadiisana wax lagaga qaban karo dhammaan walaalaha muslimiinta waxay si naxariis loogu codsanayeen in la dartii u soo caawiyaan adduunka ayaa walaal ugu yahay ee walaal u gargaar oo garab sii walaalkaaga xanuunka la jaarkaa walaalkaasi waxa weyn lixdan jir ardayga waxaa wuxuu ku jiray magaalad tuulaho baabiyo bal ciyaal laydhaho dadkuna abaarida xoolo ka dhinteen waxaan iska nahay dayac markii uu xanuunsanay kaasi aynu ogaanay inuu xanuunsanayo waxaanu keenay dhakhtarka somalilan halbiis oo dhan baanu marinay ayniyo toban doktor baanu inankaa tusnay nin waliba wuxuu na yidhi inankaa waxaa laga hayaa wadnaha soomaalilan waxba lagama qaban karo wadanka waxba lagama qaban karo dhacday waanu qaadnay markii labaad waxaanu geeday etoobiya baaday sidii hore weyday inankaa wadnaha laga hayaa nag markaa waxaanu filaynay xanuunno kale iyo dibdiray waxbaa yar jeedada inuu lahaado tibe iyo tidacdaya waxbaan waxay baada magaraas sidii kuwii hore inbay leedahay waxaa laga hayaa wadnaha weliba ninkan waxba lagaga maqaran karo ilaa dibad loo diro etoobiya iyo soomaaliya waa isku raacay markii xigtay dadka islaamka waxaa loogu cabanaynaa ama dadka soomaaliyeed ee dadku waa wada xigaal iyo wada sokeeya waxaa loogu cabanaynaa dadka islaamiba inuu ninkaa naga caawiyo ilaahay ba caawimo le wuxuu ku tari karay raftaa bugta inuu naga caawiyo an inaana tabar hoyo ilaahiyo hadda eleenan sidiibu dunidii wadnaa u qabaa magaalo aanbe socodku lahay reebihii baa lahay reebihii baa ayaan anuu ka dhimay dhirtaasaa naga haysata dee waxaan u sheegayaa dadka islaamka ah ama mada islaamka ah ama sokeeyaaba kaga furan yihiin dhakhtarada sheegeen biyaha ku furan baa la yidhi way ka soo qaaday biyi waa la baaday biyi markaanu baadhay wax xanuun ah aanu sheegna waanu ka ogadin xanuun anagu aanu sheegno haddaa dhakhtaradii soomaaliya jooga dhahay soo hargeysa jooga soomaaliya joogay waanu garanyay ninkaa xanuunkiisa garanayna dibadaha ha loo qaadan idhaahde dadka dibadaha ka soo warrami dhakhtarada dibadaha jira baa ka soo dadka islaamka ama kaxigaalka ama walaalada waxaan u sheegay waalmahaasi inuu laba iyo toban bilood bukay inta marta anigu xanuunkiisa dhaaday waxa weeyaan dhakhaatiirta islaam ku taallana in badan baanu la marray la dhibaateennay waxna kama qabanin way ka qaban kari waayeen waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ama xigaalkeen ilmaha waxay gala qabtaan ama ay gacmo u fidiyaan wax ku taraan